wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda somaliland sacad cali shire ayaa saaka xilli hore booqasho ku yimid magaalada berbera waxaanu isla markiiba kormeer ku tegay kastanka magaalada berbera halkaasi oo kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeyo maamulaha kastanka berbera intaasi kadibna waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee howlaha shaqo ee kastanku ay ka socoto sidoo kalena wasiir sacad waxa uu isla saaka kormeer ku tegay dekedda weyn ee magaalada berbera halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey maareeyaha guud ee dekedaha somaliland siciid xasan cabdilaahi haddaba markii uu wasiirku soo dhammaystay kormeerka guud ayaanu wax ka weydiinay safarkiisa saaka waxaana halkaasi ugu horeyn warbixin nagu siiyey maamulaha kastanka magaalada berbera axmed habane waa kormeerkii caadiga ahaa ee wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu uu ku soo kormeerayay goobaha adeeg bixinta ee kastamka iyo dekedaba taasun bay la xidhiidhaa shaqaduna waxay noogu socotaa si fiican waa kormeer guud oo stakeholderska dekedda wasiirku kusoo kormeerayay adeega ay bixinayaan ay bulshadeedu bixinayaan intaasun bay ahayd dabcanna maareeyaha dekedaha somaliland ayaa isna dhinaciisa ka warbixiyey kulanka uula yeeshay wasiir sacad cali shire waa mahadlay marka hore mar labaadka waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda kormeerkan shaqo ee uu ku soo maray dekedda qaybaheeda kala duwan taasoo macnaheedu ah in kor loo qaado serviceka ay qabato dekedda guud ahaanba iyo sidii loo hagaajin lahaa barnaamijka berbera corridor wanaagsan ee soo jiidan kara customarka in la sameeyo maadaama dekeddu ay ka kooban tahay stakeholders fara badan oo kala jaada sidii loo wada shaqayn lahaa loona wada jaangooyn lahaa unbuu ahaa muhiimadda shirku aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka culayska badan iyo miisaanka badan ee uu saaro sidii barnaamijkaasi u hirgeli lahaa qarankuna meel fog u gaadhi lahaa ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda ee somaliland dr sacad cali shire ayaa ka hadlay ujeeddada safarkiisan maanta oo salaasa ah bisha ay tahay soddon waxaan halkan ku yimi safar shaqo safar kormeer oo ah safaradii kormeerka ee awalba lagu yiman jiray ujeeddadiisuna waxay in loo kuugalo hawshu siday u socoto sida habsamida siday ugu socoto iyo haddii ay jiraan waxyaabo carqalado oo jira waxaan la kulmay shaqaalahayga kastamka ama shaqaalaha wasaaradda qaarna waan la kulmay qaarna waan la kulmi doonaa waxaan kaloo la kulanay daneeyayaasha hawsha ka socota dekedda oo dekedda d b wod ay ka mid tahay maareeyaha dekedda uu ka mid yahay iskaashatada gaadiidka ay ka mid tahay ganacsatu ay ka mid yihiin marka shirarkaan la yeelanay si fiican bay runtii noogu dhaceen waxaan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo daneeyayaasha kaleba sida wanaagsan habsamida leh ee shaqada ugu socoto aad bay unaagsanyahay asalaamu calaykum way wasiir howlaha shaqaa u timid in wasaaradda marka laga yimaado gobolkan dhibaato kale ka jirta imika ad imika booqashada ku timiya berbera oo dhibaato leegka ah oo ummaddii berbera xilli xagaa lagu jiro lacagtii lagu kordhiyey oo inay kaba qaxaan ay u moodayay arrimaha intaad joogto miyaysa waxma ka qabanaysaa waan dareensanahay dhibaatada jirta haddeer waagu naga damay intaanu shirka ku jiray berberna waa magaalo kulul weeye korontolaan runtii ma shaqayn karto marka sidii loo xalili lahaa mushkiladda korontadu runtii waa arrin nabadoo yaalla weeye waayahay takaloon ku diray waxa weeye shirkadan la yidhaha tawfiiqii gaadiidka in badan iminka waxay ka cabanayaan ganacsatada ilaahay wax siiyey ee doonaya maca gaadiidkoodii inay keligood rataan oo aan gaadiidkii dadka rayidkay lahaayeen ee dadka dayartii leeyihiin aanay waxba saarin maraakiibta alaabada ay keenaan taa mushkilad bay muddo soo jiitamaysay taa maxaa ka qabanaysaa mushkiladda laftigeedu waa arrin jiro weeye waxaynu u baahannahay in cid walba xuquuqdeeda aynu siino inakoo sharcigeenna raacayna marka waxaynu u baahannahay inakan xaqa ganacsadaha duudsiyaynin sidii aynu u daryeeli lahayn dan yarta gaadiidayda laftigooda marka waa arrin runtii noo yaal laftiisa u baahan in laga shaqeeyo la xalilo waa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada berbera dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub
abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland